waa maalin weyn oo taariikhi ah oo nolosheyda aad iyo aad meel muhim uga ah. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogtana inay muhim u noqon doonto. Maantay waxaan dhammaystirtay dukumeentigii loo baahnaa si loogu tartamo madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaa xigi doona tartanka 15-ka. Go'aankaygu waxa uu yahay isdabayaal taariikheed ee dowlad Soomaaliyeed oo fashilan inaan soo afjaro oo dowlad Soomaaliyeed u guuleysato ay dhalato maalinka bisha 15-ka tahay oo aniga aan hoggaaminayo. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaali oo nool oo neefsanayo kaalin uu ku yeelan karaa guushaas, xildhibaan haddii uu yahay, haddii uu senator yahay, haddii uu hooyo yahay, haddii uu arday yahay, haddii uu professor yahay jaamacad wax ka dhigo, haddii qof xoolo dhaqata uu yahay, intaas cudul waa mid codeeyo iyo mid la soo hadla midka codeynayo oo hago oo hagaajiyo dadka Soomaalida. Waxaan leeyahay midka golaha labada aqal ka tirsan maahayna midka kalena taageeraysan u baahannahay si loo tagaan u baahannahay si loo wadaan u baahannahay si looga baxa dowladda fashilan inaan iska kaashanno aan u baahanahay. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay baahida aan idiin qabo maantay hadda koor ma aana jirisa aan maanta idinku baahanahay waayo isbeddel baan rabaa. Dadka Soomaalidana waxaa la soo gaaray xilligii ay soo afmeeri lahaayeen cayida adduunka ka haysato ee ah inay Soomaaliya tahay dowlad fashilan. Dowladdaa fashilan baan ka gudmaynaa 22 sano inala socotaa. Amnigay ka fashilan tahay, dhaqaalay ka fashilan tahay, isla socodkay ka fashilan tahay, dasuurkay ka fashilan tahay, intaba inaan saxnaan rabnaa. Waa mahadsantihiin garabkiina rabaa Soomaaliya, waa mahadsantihiin. Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac. ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada, ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah, xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban, iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka. Waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeega internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska, ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.